guraha guurta Soomaaliland ayaa maanta bad ka soo dhigay xeer ay sheegeen in uu qarinayo garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliland, kaasi oo ahaa xeerka xawaaladaha oo madaxweynaha Soomaaliland dhaqan geliyey, balse mudanayaasha guraha guurtu ay sheegeen in aanu sidii dastuurka ahayd aanu ka gudbin labada gole. Guddoomiyaha guddoonsaadka dhaqaalaha guraha guurta Soomaaliland Axmed Dir Cali iyo sidoo kale Xildhibaan Saciid Maxamed Cismaan Libaax oo ka tirsan guraha guurta Soomaaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xeerkaasi ay sheegeen in uu garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliland uu qariyay, balse uu madaxweynaha Soomaaliland dhaqan geliyey isagoo aan labada gole ka gudbin, iyagoo umuurtaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Xeerkaas waxaa ka mid ah xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne xweynka iyo xildhibaanada, xeerka hantidhowrka guud, xeerka xawaaladaha. Garyaqaanka guudna aanu sheegin in madaxweynuhu ogolaaday xeerkaas bishii shanaad. Yaa madaxweynuhu saxiixa ku dhuftay xeerka nambar waxa weeyaan 6/8/2019 uu saxan yahay. Waa aragtaan. Taas waxaa ka horumaraysa hadalkii garyaqaankii xafiiskiis ka soo baxay oranayay madaxweynuhu ma jirto wax xeerar ah, waa labada gole soo marin oo saxa. Haddii ay taas dhab tahay, waxay noqon kartaa tana waxay noqon kartaa meel ka sokaysa madaxweynaha in loo fariistay oo sida loo baalmaray golaha guurtiga madaxweynaha lafteeda baalmaray bay maqnaysaa. Way saxiixisa ku yaalla shaabadiisa ku taalla. Haddaan saxiixisa saxiixisa ahayn, shaabad waa shaabadiisa ahayn, waa arrin halis weyn. Waxay saamayn ku yeelanaysaa dhammaan wixii digniintooyin ka soo baxay madaxtooyada intii madaxweynuhu xilka hayay. Way ka mid tahay digirtooyinka wax ku magacaabay xilalka ku magacaabay mas-uuliyiinta iyo qaar mas-uuliyiin kale tana kaga fariisiyey xilka. Arrintaas waxa weeyaan arrin runteeda fiirsadeeda taxadarkeeda aan ku anfacaan in la wada ilaashaa xagga maluulaya waxaa madaxa ku celinaya xeer ilaaliyaha guud. وين سغال صاحب صلاة والسلام عليكم. قلنا إنه كفي الصلاة واحد قبل يوم هناك هذا شغل يفهمه ما هاي روح حركة غير غريبة غير الخسارة. والسلام عليكم. الله أقل قلت لا يوكي الله أما أقل خسارة يا أقل خوسة هذه سكر الله تفسيره سيدا دوين قرينا سينتيفيك والله قلت تا أقول تجمع الله ما تفكر كنا قلناه لكن البرلمان كسومالي لا والله عطينا قريقان كقول لفتيس هذا ويديسان صحافة ويدية برلمان كواينا ما وكيله ده قراء السيقا يدي عطين دوانا حتى ما دحوي لها ويدين كتا عدك السوشر عمال ويدين كرا دوتك ما تقوم بالله يسول لي ياهي مركا وحوية النحر ككلا يميشو كتشي لانو حوية ياه يعني هو واضحين ان هي سومالي لان ما انتا قدب كقول حوية قراء وكيله ده وحبي قارو لي قراء هم قرتو لو حبي قارو لي واحد قراه وكيلته قالوا لي هو ميزانية هي تعريفته وتعريفته يرى صورها هذا واحد كلمة جاء يا الله يسوع خلته هل في قراه قلت له كنين تو خليه أيو يوهين لكن أنت كلوا برلمان وين إنستيوشن كودي وين إنستيوشن وقاعد شرع جوا ضم ريا وين هو الإيمية واحد شرع شروع قصة هرينا يا عقل خمسة رأي برلمان أنا بقول لك قرط يا سيد ستور فوق قول لك قرط أما النحر كعقل كثرة ما بقى لا أضياش واقع كثرة ده عقل كلا واقع كثرة ما كان معناه لو كلا الصمين دول لكن ما شو حوية وحي الشروع إنستيوشن دقن جلية لا بد تقول بقى مب مب بخو صهرية ككلام الإيجية ما هم تقول يا الله يسخلدي وكان كلا حكو صهرية دقن ك نبت جلية ده شروع لا ويستمعين هي الدين ده كان كلا راح خسارة شروع ذكره لما ذل ويس لي إيجي أنا كل بنيع بس هو قليه واللي بهال كان بيبقى كم خل حراسات كي جود أبار لبعض
oo idinku saxaafad ahaan maanta saxaafaddu ay awood badan tahay waa weydiin kartaa maxaa maqnaysiyiin maanta 28 sannadood wuxuu la maqan yahay xeer hoosaadkii guud ee baarlamaanka waxaa loo sameynayay taalifteeda waa inay weydiisaan cid kasta oo aad arrintan qusayso waxaa kaloo soo noqonaya xoogayaha guud ee golaha guurjidu waana xoogayaha guud ee baarlamaanka halku ka yahay guddoomiyaha guud ee baarlamaanku guddoomiyaha golaha guurjida waayo markii labada guddoomiye yimaadaan waxaa hogaamiya guddoomiyaha golaha guurjida waayo wuu hogaamiya waayo golaha guddoomiyaha golaha wakiilo waa dastuuri taasay idiin cadaynaysaa.